إنا لله وإنا إليه راجعون مدحوينها جمهوريادة سومالي لان موسى بيه عبدي إسوغا كوهد ليميق عيسى كدولدة يكا شعبيكا جمهوريادة سومالي لان وحاودن بال تعصية ودرياء عيد مدك لدوانا دالكا كارهان عيدن كقرنكا سومالي لان وحقردكا وييلكا أقويهنكا قويسكا إهلدة قرابدة أصحابتا يا شعبيكا سومالي لان وكباحي ربين حريس تيشناكا ورابيه قاشالة سر مرحوم محمد عبد الله عارتن روشيه oo ku geeriyooday saaka ee taariikhdu 25ka bisha 3aad 2022ka caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa waxaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi marxuumka ku sifeeyay haaliyay ka baxay qaranka Soomaaliland door muhiim ah ka soo qaatay halgamadii kala duwanaa ee dalka loo soo maray markii dambana qayb ka ahaa nabadeyntii iyo dib u dhiskii dalka Soomaaliland isagoona ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka ee waqtigoodu u horay in ciidanku noqdo cudurka qaranka ku faano waxaan madaxweynuhu marxuumka looga bariyay in xariistii jannada ka waraabiyo ciidamada kala duwan ee dalka wax garadka waayeelka aqoonyahanka qoyska ehelada qaraabada iyo soo kala asxaabta iyo shacabiga Soomaaliland oo ka baxayna samirye iman saadiq ka siiyo hamse musaabde hamsadalha telefishinka madaxbanaan star magaalada Hargeysa.